ciidankan oo ah kuwa Ethiopian ah oo aad u hubeysan isla markaana wata gaadiidka nooca dagaalka ayaa ka soo gudbay xadbeenaadka u dhaxeeya Soomaaliya iyo Ethiopia dhinaca Feerfeer waxaana ay doonayeen inay gudaha u galaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan halkaas oo ay doonayeen inay fariisin ciidan ay ka sameystaan balse waxa suurista ku sameeyay taliska booliiska degmadaasi taliye-xigeenka ciidanka booliiska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay in ciidamadan Ethiopian-ka oo aad u fara badan ay ka hor istaageen inay fariisin ka sameystaan degmadan wuxuuna sheegay in saraakiisha hogaaminaysa arrinta ay kala hadleen isla markaana ay ka gaabsadeen in ay kala xaajoodaan ujeedka socdaalkooda wuxuuna sheegay haddii ay doonayaan in ay la dagaalamaan al-shabaab in ay ku caawinayaan isla markaana iyagu ay horkacayaan balse aysan dooneynin iyagoo amar dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya aan ka haysan inay fariisin ka sameystaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Ethiopia waxa ay doonaysaa in 10,000 oo askari ka badan ay gudaha Soomaaliya ay soo geliso waxaana dhawaanahanba jiray digniino arrintan ku qotoma oo la doonayay in dowladda federaalka Soomaaliya kaga hortagto qorshaha Ethiopia ay maleegayso oo ah in ciidamo aan sharci ahayn kana mid ahayn ciidamada midowga Afrika ee ATMIS howlgalka u jooga Soomaaliya ay Ethiopia doonayso inay geyso gobolada Bakool, Hiiraan iyo gobolka Gado oo guud ahaan fariisimo ay ku leeyihiin dowladda Ethiopia ciidankeeda qaybta ka howlgalka midowga Afrika ee ATMIS qorshaha maanta loogu hor istaagay inay fariisin ka sameystaan degmada Matabaan ciidamadan Ethiopian-ka ah oo ilaa iminkan war rasmi haysan ka soo saarin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli maalintii shalay ciidamo kor u dhaafaya 5,000 oo askari ay ka soo tallaabeen xadbeenaadka kala qeybiya Soomaaliya iyo Ethiopia waxaana la sheegay in qaarkood ay fariisin ka dhigteen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Hiiraan halkaas oo dhawaan laga saaray dagaalamayaal ka tirsan ururka al-shabaab oo ay gacanta ku hayeen Soomaaliya iyo Ethiopia oo aan xiriirkooda wanaagsaneen dhinaca diblomaasiyadda isla markaana uu xumaaday tan iyo markii Abiy Ahmed heshiis qar iska tuurnimo uu la gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kaas oo qayb ka mid ah badana uu gacan gelinayo Ethiopia balse qorshahaasi iminkan u muuqda mid fashil ku sii dhow maadaama hanka Ethiopia gabi ahaanba ka biididay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay kala xaajoodo arrintaasi dowladda Soomaaliya ayaa kol hore shaaca ka qaatay in ciidamada Ethiopia jooga Soomaaliya ay gabi ahaanba dalka isaga baxayaan marka la gaaro bisha December isla markaana ciidamo kale oo Soomaaliyeed oo awood u leh xaqiijinta ammaanka ay la wareegayaan fariisimaha ciidamada Ethiopia waxaana Ethiopia la sheegay in qorshahan ay ku doonayso in ciidankeeda ay ugu sii hayso gudaha Soomaaliya isla markaana ay beeniso go'aanka dowladda federaalka kol hore uga soo baxay oo ah in gabi ahaanba laga saaro ciidamada Ethiopia gudaha Soomaaliya